حتى وعم مشغول له عن تي إسلام مساكينا ودغنور اللي يرادو دي جيدي أورا عنا نوشيك أنا وحنا حافظي ما هو البابا إنسان لا بعيدا إيكور كان سكوك دقاش كم بحنا حد وعم كل شيء أنت هو يكب بدل يتبك لكن دنت وحكي أنت دتك توبرت وحبت كنوك ديكت ما أنا دتك سيسينا اللي بوحي يسلي وحود عين halkan waa isgoyska Sinai ee magaalada Muqdisho waxa ka dhacay iskoorimaad u dhixiyay ciidamada kabada tirsan dawladda Soomaaliya iskoorimaadkan ayaa imid kadib markii ciidankii digboontiga joogay iyo sidoo kale ciidamada maray ay isku dhaceen ciidankii digboontiga joogay ayaa la sheegay in ciidamadii kale ay ku amreen in hubka culus ay wataan inay iska dhigan halkan aysan kala gudbi karin ciidankii kale ayaa la sheegay inay ka biya diideen sidaasna ay rasaasta ku bilaawatay waxa la sheegay rasaastii ay isku adeegsanayeen labada ciidan in qasaare uu ka soo gaaray dadkii shacabka ahaa ee halkaas ku ganacsanayay qaar koodna halkaas marayay qaar ka mid ah dadkii goobjooga u ahaa dhacdadan ayaa warbaahinta la hadlay soo dhawow saa wax u dhaceen noo anagoo meesha joogno maqaayad tookal yiraahdo Sinai anagoo fadhinayna wax ciidamo yimideen xabada rasaas iyo duuna meesha ka dhacay islaan oo marka deegaanka ah meesha qaad ku iibinaysa ayaa maaratay dhaawac ku gaaray suuqa dhexdiisa dadka dhaawac ku gaarayna la sheegay alxamdulillaah ilaahay waa nagu badbaadiyay kulli waa waay maad laba ciidan isku horta mid ahayn labada ciidan ay xabada isku rideen dadka hadda dhaawac ku sheegay shacab waa kulli alxamdulillaah marka walaal maamaan arkay suuqa dhexdiisa dhaawac kale laga sheegay kulli intaas aan walaal ciidanka isku dhaca ku yahay waa ciidan military iyo ciidanka nabadgelyada iyo booliska meesha jooga intaas aan macna aan aran wax kale ma aran bontiga jooga abal tag bontiga nabadgelyada iyo booliska jooga marka ciidanka kale dhibaato ay keenay socotay ayan dhibaato ka timid ma ogin laakiin cabada anagu nagu bilaabatay anaga maqaayadan fadhinay waxa bad bilaabay ma ogin laakiin cabada ka dhacay meesha alxamdulillaah marka ilaahay subxaana qaadir shacabka badan kuma gaarin abada kore u badan dhimasho ma maqal dhaawac laakiin kulli la sheegay habar maamul nuur la yiraahdo meesha ku dhaawacantay kuwo kalena xaggay ku dhaawacmeen saaxiib ciidamada qaranka soomaaliyeed waxa uu sheegaynaa annagoo shacabka xaafadda Sinai ah markay isku yimaadeen ama ay is arkaan in ay yacni is aqoonsi iyo waxyaabo aqoonsi ay sameystaan hadda waxaa meesha ku dhaawacantay islaan masaakiina oo duqnuuro la yiraahdo dhiiggeedii aan raacanayna noo sheegay annaga waxaana xaafaddii maalin walbaba insaan laba ciidan ay korkeen iskugu dagaashay kama baxno hadda waxaan ku sheegaa intaan way ka badalay dibka laakiin danta waxaa keentay dadka tababarta xabadka dhulka dhigta ma ahana dadka Sinai loo buuxay iyo sida ay wax u dhaceen labay kala tahay mas-uuliyaddan waxaan leenahay dowladda qaranka Soomaaliyeed ee ciidanka shacab ciidanka dowladda ee shacabka dhibaateeyay mas-uuliyaddan waxaa laga rabaa dowladda Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeed waxaan sheegaynaa shacab badan oo ku dhibaatooday Sinai ku dhimaaday ku dhaawacmay dhaawacaas iyo dhimashadaas inay ka soo jawaabaan qaranka iyo madaxda ummadda Soomaaliyeed. Isgoyska Sinai dhacdooyinka noocan oo kale marar badan ayay ka dhaceen iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ilaa hadda xal aysan u keenin. Abshir Cabdullaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.